waxyaabaha kacdoonada dambe ee ka dhasha dawladdu iyada u magac bixin doonto dawladdana waxaan leeyahay waa nin ragii iga joogso kaagama joogsada aynu kala joogsanno ayuu kaaga joogsadaa maalintii dhaweyd waxaan ka warqabnaa inay ciidanku xidxidheen dadkaaga xidhay ka soo qabteen wadadkii dhaawaca waday dad kale may soo qaqaban laakiin dhakhtarka wey hortooday ka soo qaqabteen aan aqil ahaado cimaamadaan duubto cadaawo aan raaco agteedana soo gal sidaa igu caawi cajiibi miya kulan warbaahineedkan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhallinyaradii allaha u naxariista oo ka soo jeeday taliya khadar xabeebe oo maanta ku qabtay gudaha magaalada boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen shaqaaqadii maalintii dhaweytoole ka dhacday gudaha magaalada boorama sidoo kalena waxay ilaahay uga baryeen inuu u boogadhay dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadaasi sidoo kalena waxay direen fariimo kala duwan waxay yidhaahdeen warkii dhilada lahaa ee ku soo dhacayay dhegaha dhallinyarada gobolka awdal waan ka raali gelinaynaa sagaalka qof ee ku dhaawacmay mudaharaadkii iyo dareenkii ay qabeen shacabka reer awdal ee u soo banaanbaxay walaalkooga meydka ee marxuunka yaalla waxaan leenahay allah u buugadhayo waxaan weydiinaa ilaahay caafimaad sareecana waxaan dowladda u sheegaynaa in dhallinyarada ku nool gobolka awdal ayna maanta u baahnayn in la kala qaado oo la kala qoqobo dowladda waxaan leenahay waxbaa soo dhaweysan dadka reer nuur ee uu ka dhashay marxuunkaasi 8 cisho oo meydkiisu noo yaallo reer awdal waxaan uga mahad celinayaa sidii shucuurta iyo dareenka lahayd ay ugu soo baxeen walaalkoogii marxuunkaee ka dhintay keliya taa naga nagamu dhiman haddaan nahay dhallinyarta beesha reer nuur ee waxa uu ka dhintay marxuunku gobolka awdal iyo samaroon dhammaantiiba waayo waxaad ka dareemaysay inuu ku koobnayn mudaharaadku gobolka awdal ee keliya magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha kale ku hareereysanba uu ka socday sidaa laajigeed waxaan leenahay dhammaanba dhallinyaradu way mahadsan yihiin intii inaga dhaawacantay allah u boogadhayo marxuunkana waxaan leenahay allah u naxariisto naxariista janna allaha ka waraabiyo waxaan leenahay 24 saac kadib haddii qisaasiisa lagu fulin waayo waxyaabaha kacdoonada dambe ee ka dhasha dawladdu iyada u magac bixin doonta waayo dadku waxay qabaan dareen isku mid ah waxay aaminsan yihiin in marxuunka uu dhintay una ahayn marxuun reereede uu ahaa marxuun ka dhashay dhammaanba dadka ku dhaqan gobolka awdal warkaa dhiilada leh ka soo kordhay odayaasheeda aad baan uga tacsiinayaa dhammaanba dhallinyarada ku dhaqan gobolka awdal dowladdana waxaan leeyahay waa nin ragii iga joogso kaagama joogsada aynu kala joogsanno ayuu kaaga joogsadaa meydkaasi wuxuu u yaallaa inuu cadaalad helo marxuunkaas hadduu cadaalad heli lahaa gobolka awdal nabad buu ahaa kacdoonana kamay dhaceen cidna may soo bannaanbaxdeen keliyaata hal qalad baa dhacay oo ahaa in ay dhallinyartaa kacdoonka samaynaysa ay meherado galeen taana aad baan uga xunahay waayo meheradaha waxaan ahayn dadkii ku xidhnaa dadkii wax ka iibsanayay maanu jeclayn inay taasi dhacdo laakiinse qadar alliya waxaa ku dhacday dhallinyar qowlkeed waxaan ognahay in baa inoo yaallo meyd oo lagu daray 9 qof dowladdu iyada ka mas-uula wixii soo gaadhay dadka dhaawacaa iyo wixii soo gaadhay meheradba dowladdu iyada ka mas-uula isagoo meyd inoo yaalla bay dowladdu waxay ku dartay 9 qof saan ka warhayno dowladdu wax kasta iyadaa ka mas-uula waxaan aad uga xunahay wax kastoo bulshada soo gaadhay waxaan la dareennahay bulshada waxaan aad uga xunahay bulshada dhaawaca soo gaadhay ee walaalahayo dadku waa walaalo meel kastay joogaan kamuu dhiman reer nuur laakiin wuxuu ka dhintay samaroon dhammaystiran meel kastuu joogo iyo dalka iyo dibaddiisaba waxaan kaloon aad ugu tixgelinayaa dhallinyarta oo noo soo kacday oo hawsha gashay oo meel kastay joogaanba ka dareen celiyey bulshadu maanta uma baahno qoqob bulshadu uma baahno kala qaybin bulshadu waxay u baahan tahay hogaan bulshadu waxay u baahan tahay cadaalad taliyu wuxuu u baahan yahay cadaalad cadaalad marka la helo bay bulshadu qaboobaysaa war cadaalad baan u baahannahay laakiin bulshadu la kala qaybiyo uma baahnin samaroon waa mid bulshadaasi waxay ka dareen celiyeen taliyaha waxay iskugu soo baxeen waa taliyaha ayuu soo dareenkoogu meel kasto ka saylac jooga iyo ka garbada ka mudaharaadayba waxay u mudaharaadayay waa taliyaha weeye markaa in bulshada la kala qoqobaa ma fiicno in bulshada la kala kaxeeyaa ma fiicno wal bulshadu waa isku dareen aad baan uga xunnahay waxaan la dareennahay dadkaasi waxay u dhaawacmeen waa annaga bulshadaas waxay wax u noqotay waa annaga bulshadu iyadaa ka mas-uula waa inay mas-uuliyadda qaadaa dadka xidhan
يدك مسؤولة ما أنت بيقولي عن كور قبنا بلش إنا عيدنا كحد حرين تبقى الحرين كسوق قبتين وضدك داعي عودي تبقى لما يسوق قبل لكن دختر كقول هرتو ذيك سوق قبتين تبقى وضدك داعي عود الجاري دوري تطوعات كاحدا دختر كقول بكسور وريين وضدك داعي عود الجاري وضد أنا وحبة جلبسن وضدك أسوق دخسابا له سو سو سي دايو ما أنت راح كوبيقت ما أنت لدلي تلي خبر وهاو دختر كقول ويا لا يكراسيك هو كذا وين هو الدرجة له أو يلبش له هاللي كل يوم مع آخر نور عقله هاين وحنا نقول لها أن تدك دعوة ع دكتور يلا يلا يتدعو تنقل جسم وشوي هذينا مثلين أنا لدرينا هين آخر نور ما هي ودك للتجنين ما هي دي جلسة وين وياش وحنا نقول لها أنا عقله هذا إن ما مدام دوبت أدعو الراع أكتر من السكر سيدا يقو عوي أشيل بيا وارد جاي بسوان كفالي كيرنا يا وارد نور waxaa wadada la taagan yahay la mudaharaadaya markay arkeen iyaga mudaharaadaya wadada taagan oo jiidka xidhay walaalow garbuusinaysa garbuus taagan laakiin waan ka hadal gelinaa waxa halka arrikaasi waa arin nadamqay dhamaan ree awdal buu damqay waa arin aad iyo aad aan wax u nahay inankaasi waa inuu cadaalad helo cadaalad waa inuu helaa haduu cadaalad heli waayo dacidina cadaalad heli miis waa in la noofuliyo qisaastiisi afreelaatan saac gudahood hadii lagu fulin waayo dadku wuxuu yeeyaan bi yeeli nu waliba nimna dhagax ma aheyn nu waliba cid buu ka dhashay warka dhiilada leh ee ka soo kordhay odayaashana waan ka raali gelinaynaa dadweynihii damaqsaday ee buurana iyo reer awdalba dhalinyarta iyo waxyaabaha la boobayna meheradaha la boobay laftoodana waxaan leenahay waa ka aad iyo aad baan waxu neel la isuma raacsana in la boobo cid iyo in cid la taargadeeyo iyo cid kandaniyada reer awdal ee jooga halkan la taargad gareeyo.